suudhka ugu tayada fiican Hargeysa Suud House. Waa hagaag dawladayaal halkaad wali nagala socotaan. Waa sanad cusub baan idin leenahay. Waa Crown Hotel iyo waliba kooxda xidigaha geeska. Sanad wanaagsan baan idin leenahay. Telefishinada aad sida tooska uga daawan doontaan waxaa ka mid ah Home Cable TV, RTN, Astan iyo sidoo kale Horyaal. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay barnaamijkan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Aanu yeedho markana Alla ilaahay. Anshax, soo dhow. Waan u wanaagsan. Haye, adigu ma intii hoos u ooyisad ku jirtay mise intii kor u ooyis? Hoosta igu dar. Weegag, soo dhow baan ku leeyahay, maxaad noo haysaa sanadkan cusub? Sanadkan cusub wax badan oo cusub baa leenahay horta. Haye. Heeskan waxa la yiraahdaa maxaan kugu doortay? Haye. Maxaan kugu doortay baa la yiraahdaa? Aad iyo aad. Waxa sameeyay Awaan Orshe. Laxka oo xaskale Ustaad Xanfar. Haye. Muusig waa ciltire. Maasha Allah, macalinka. Mishiinka kooxda Axmedooli Furan. Absolutely. Marka la waxaan ka faa'iideysanayaa Janiska anigu. Waa su'aal da weyn oo madaxa daalinaysa. Maxaan kugu doortay bal horta waa tahay. Waa isweydiin. Qisada iyo cidda khusaysay isagoo ka warramay kara kolay. Aad iyo aad. Bal hadda baan ku kala baxnaa adiga mashraxa. Asal. Marka hore waxaan ka anoo ka faa'iideysanayaa Janiska anigu waxaan ka salaamayaa xaaskayga iyo ubadkayga. Dajiye Axmed Umar. Haye. Iyo dhammaanba ubadkayga halka ka salaamayaa.
waxaan degdeg ugu ordaa wixii aad ii dirtaba maxaan degdeg ugu ordaa dadaal anigu ku daray wixaan ka dalbado maxaa buuraha ku dagay Oh, good to that. Maha, pura, good.